thumbnailka midka aan lahayn waxaad ku garan kartaa wax xarakada ama bilic gooniya ma yeelanayo sida videogan oo kale oo aan mar dhow soo geliyey dhanka bejka. Haddaba dabade, assalaamu calaykum saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waa anigoo ah saaxiibka jaraalka saaxiibkiin maxamed nuur hansan oo idin leh ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaba muuqaalkeenna ciwaankiisa ayaa wuxuu yahay sida thumbnail loogu daro videowiska facebook bejkaaga. Haddaba daawade, haddii aad isleedahay ama aad isweydiinayso waa maxay thumbnail picture, haddaba thumbnail waa sawir, waana sawirka ugu horreeya ee kaaga soo muuqanaya muuqaalada ka hor intaadan furin ama aadan ku bilaabin inaad muuqaalkaasi daawato. Si la mid ah YouTube-kana wuu leeyahay sawirkaas. Weydiinta jalalka oo alaaba ah mid joogto ah ayaa waxay ku noqonaysaa amaba ay ku dhahaysaa sidaa ogna dhammaanteenna saacad ma ahan magac af Soomaali ah. Haddaba sheeg maxaa lagu dhahaa af Soomaali saacad, sheeg maxaa af Soomaali ahaan lagu dhahaa saacad. Fadlan daawade, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa haddii ay tahay booqashada ugu horreysay ee aad soo booqda jalalka Hansan Teach inaad jalalka subscribe sarto, si la mid a aad videoga like sarto, lana wadaagto asxaabtaada adigoo u sheer garaynaya midii laba maasarid. Marka horena soo fiirino business suit. Furmay bejkan dooninay videogan ka hadlinayna waa videogan ugu koreeyo halka kuwa kale ay leeyihiin wax la yiraahdo sawirada thumbnailka ah. Hagaag, sidee baan ugu dari karnaa? Kaliya waxa baad daawada, waxaan videogan ugu horeeya sida loo saaro thumbnailka qaybta bejka, inkastoo aad hore u soo aragtay misna aan ku soo sheegay thumbnailka bejkan uu leeyahay oo facebook bejka videoskana waa la soo geliyaa, sidoo kalena waa la soo geliyaa videoska youtubeka. Hayaag, kaliya waxa baad daawada qoraalkan applicationka hortiisa waxaa ka muuqda ama yaala sida falaarta ay ku tilmaamayso saddex dhibcood kaliya ayaa soo furanaysaa. Markaas optionskan ay ku saaraya inaad deligareto, inaad koobi dhahdo, inaad xagga facebooka ka aragto, inaad insights ka aragto oo viewed alaado dhanka bejka ah, iyo inaad edit post dhahdo halkan qalinka ay ku qoran tahay. Soo marka edit post eedaysaa, wuxuu ku diraya automatically gallery ayuu ku diri doonaa. Wuxuu ku leeyahay daawada add thumbnail, sa aragto thumbnailka ayaa halkan ka muuqda. Kani waa mid kaada saaran oo TikTok inoo saaran, dhinaka bidixna waxaa inoo saaran calaamad balaas ah oo add ah, korkeedana waxaa ku qoran add thumbnail. Soo marka sawirka ayaa kusoo dareynaa, sawirka gallery ayaa automatically ku geynaya. Marku ku geeyo sawirka ayaa soo qaadanaysaa, kadib daawada next ayaa dhahaysaa.
نجلس مركز هذا دعوة هل كان يوكيني أقاب كاس يكوسا مقدنا يوكلية ثامن الكعكة صار ثامن الكن واحدين معه واستمر كاس عصوها يكستي كدي بن أسعار نسيت كلية وحاب عندنا هذا دعوة هل كان هسا يكو قرنت هاي سيف ات سيف ده نسا سياس ات سيف كده هذي أو حد هدي أحمر عن صوب حنا ريفريش عن أنا ويسبدل يا أو استمر كي أي صاد الفولاي أو ثامن الكعكة سعرتان وصوف ولاي هدي عن كفير إنه danka bitchka ama bitch managerka business suitska en halkaan hadii hal mar refresh dhaado wuu isbedelaya oo family ka soo saarnay ayaa durbadii soo fuulay saartan wuu isbedelay oo hadartan wuxuu yeeshay videogi thumbnail ama sawirkii hor dhac ahay sida kuwana kala ah waxaan rajaynayaa daawada inaad fahantay fadlan ha gaasina in videoga like saarto lana asxaabtaada waniga maxamed nur hansan ee leetana intaan ku midoona videoga salaam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh إلى اللقاء.